dhawaada qayb kale oo ka mid a barnaamijkeenna waa joog. Waxaanu halkaa ka sii amba qaadaynaa qayb kale. Waxaa ila joogay ibraahim cabdillaahi cabdille oo ka mid ah halgamayaashii SNM, laakiin waxaan u baahan nahay sheeko kale oo ninkan gaar ugu dhacday 1986 ama 1986 ayay isagiiyo ciidan ku jiraa dagaal tageen oo ay qabteen waqooyiga meesha la yidhaha go'a oo gacanlibaax eryadeed ah. Wuu ku dhaawacmay, waa naga tegey. Bal sheekadaas bal ka war. Sheeko arrinkaa markaan yara halkaa aan bilowgeeda ka soo bilaabo, waxaa jirtay jabhadu waxay samayn jirtay qorshayaal balaynis bay lahaan jirtay ay ku duusho oo ah waxyaaba badan oo ah waxyaaba loo yaqaano dhabagalka ama jidgoynta ee loo galo meelaha laga gudgudbo oo la galo halkaa dee ciidan maraya in ama la qarxiyo ama lasoo aftuubto okay, iyo mid xero ciidanoo meel degan inta ilaalada iyo sahanka laga rugto, warbixinta lasoo sugto, lagu duulo, cagta la mariyo. Okay, markaa sahan baa jiri jiray, sahan badan baan ku samayn jiray. Sahamada markaanu samayno magaaladan burqo gaas baa deganaa, gaaska degan guddi baa jirta, la yidhaha guddiga nabadgelyada. Arbacadii shiri jireen guddiga nabadgelyada gobolka oo bara sabab kale oo taliyaasha ciidamada oo dhan leh, nabad sugid leh, waxaa la fadhiisan jiray halkan gobolka mee lasugu tegi jiray. Shirkaa wuxuu dhici jiray samtii laba xilli uu dhici jiray, casarkii uu dhici jiray, fiidkana uu dhici jiray, gelinta buu dhici jiray. Waxaanu xog tiibosaas shirdoon ku soo helay in ay fadhiisanayaan guddiga nabadgelyada gobolka, taymkay fadhiisanayaan ayaanu soo helay. Waa habeenka arbacada inay fadhiisanayaan bacda maqrib, kurfeyn ballaadhanna gelayaan. Okay, tii sidaa ahayd ayaanu qorshe u gaadhnay saan ugu baxno. Waxaa jiray anagu markaa waxaanu joognay maayare, ciidan kalaa jiray oo isaguna ahaa guutadeeda ahaa oo deganaa meesha la yidhaahdo xurfadda ilma cawaale, deganaa ciidanka waxaa haystay in la odhan jiray cabdinuur boobe, ilaahay naxariisana ka waraabisa iyo xurmada nabi maxamed iyo waalidiinteeniga, iyo madaxdiin oo isla u yimi. Qorshaa la isla gaadhay, magaalada good ciidan baa deganaa ilaa 100 askari ah, 100-kaa in cagta la mariyo ayay iyaguna soo diyaarsadeen sahankeedii. Iyagu markaa halkaa sahanka wax ka yara qaldameen, ciidankaa waxay u haysteen ciidan ilaa soddon afartan oo aan badnayn kay ilaa 20 meelahaas ay cabirka haysteen waxa, laakiin 100 iyo dheeraad baa joogay meesha. Waa go anana tanaan wadana waa godan wadada hore ee Hargeysa mari jirtay ee labada soke, waa godo weyn baa taasaan anugu godo weyn u aqaanaa. Wadadii Hargeysa iyo cabirkaas ku xidhaysay ay mari jirtay, dalgisi qadayn jiray. Markaa waxaa jirtay labadiyadii operation ay isku soo dhacay 10-kii bishii 12-aad 1986 ayaa waxaanu isugu tagnay meesha la yidhaahdo Galoolgoonle. Intaanu baxnay ayaanu Galoolgoonle tagnay, maayare ka baxnay anagu laba gaadhi oo keliyaan, laba gaadhi ayaanu markaa wadanaa. Halkaa markaanu tagnay iyana way noo yimaadeen, operation baanu wadnaa baa la yidhi. Galoolgoonle aanu tagnay waanu ku wada hadalay, waxay yidhaheen raaca annaga kaasaanu wadanaa. Madaxdii gobolkaan doonana inaanu afka goosano, caawa inaanu caawa afka jebino gobolkaba, an madaxiisi halkaa ugu dhamayno ayaanu rabnaa, maya eegtana la fuliya. Okay, sidaa markii aan toodban la qaadan Galoolgoonle ka soo baxnay, xurfadda iyo maanyare dhexdooda dharkeen u dhexaysa ayaanu tagnay.
gaadiidka ayaa halkaa lagu diyaariyo tiyotayaashii la kaxaysanayay iyagu markaa tagani kama wataan tagani kaan wadana halkaa markay maraysay gaadi tagnika ayaan kaxaysanaynay qaadiya jaraala wax badan lama kaxaysto markaa doonayso operation aad fuliso yar tuugaysiga marka la fuliyo wax yaro fudud la kaxaystaa dabeetana halkii waxaanu isla garanay ciidan yaroo ku fudud in la kaxaysto baabuurtii baanu xidhxidhnay maalintii halkaasaanu ku qadan karsanay gaadiidkii shacabkii aanu kaxaysanaynay ayaanu diyaarinay casarkii markaanu si dhaqaaqa casarkii ayaa gaadhigii tegnikaad aa guuxii karibay laga waaday gaadhi aada u qiimo badan buu ahaa jabada qaar cadaa way u taqaanay qaarna faras cadda u taqaanay gaadhi aada iyo aada u qiimo badan inama aada u tababaro fiican allahu naxariista way wada dhinteen saaka cidi kama noola ayaa ridaalka ahaa nin la odhan jiray ismaaciil yare oo isxaaq ahaa qaasim buu ahaa naanay saare axmed ay ku naanaysi jireen hadii jir heesaha uu qaadi jiray saare axmed balse jabadu bixisay saare axmed u bixisa ninkaas aada u qiimo badan fartiu taagana shimbirta duuliyantu ilaa ku dhufa jiray ayaa rida ka ahaa okay waxaa waday gaadhiga nin la yidhaha maxamed cumar kurisgulaa iyo darolka ahaa okay halkaa markay ahayd gaadhiga guuxii gariir baa laga waaya guuxu iyo gariirba gaadhigii waa laga waayay waa wadnay maqribkii ayuu noo istaarday waa dhaqaaqnay wadada waanu garta jeexnay jihada laanu lahaan u dhaqaaqnay meel dhexe markaanu joogno oo gahaydhlay aanaan meeshiiba waxba nafli ka fogaanin horta casarkaa markay ahayd intaanaan gaadhiga guuxii gariir ka wayn baa dadkii jabad fara badan baa isugu timi waa la xulanayay ayaan isku fara badanay gawaaridiinama qaadso waxaan wadanaa saddex gaari nama qaadayso mid nin isxaaqo isaguna la yidhaahdo musadable ayaa unug wata musadable wuxuu joogaa tuulo yaro imika daba goryaalo u dhow ayuu joogaa u dhexaysa halkaasuu joogan ku ogahay waa istirsanaa halkaasan ku ogahay waan eegtaa isaga waa ninkii cilladana laga wadatgey musadable waa ninkii cilladana lagaga wadatgey okay halkaa markay marayso meel yaroo dhexe markaanu tagnay baanu nidhi yuu nanka bakti wow taagun war waagu hanoo baryo barti baanu fadhiisanay caqlgu nama odhanin war walaa idin haystaa iska taga iska jooga waayo dad baa baxayo dhimanaya nagu jiray qaar laga imanaya nagu jiray dee may ahayn wax la maarin karayo salaada subax eedaankaanu kacnay gaadhigii bog baanu ka maray oo baabacaanu ka maray oo waa jiidnay oo wax walbaa ku samaynay kaadbedherku ma buuxiya hadaa mid maqa baro kaadbedherku kaadbedherku baanu ka furay waanu bedelay mid baro oo bacdi ku taalaanu ku bedelay u buuxiyaan maa buuxinayaan bot mabay saarnayaan ilaa iyaabuu noo keenay mucjisada kale halkaa iyo hawd markaad u jeedsana waa jiqin waa fay oo dhaqaaqaya marl marka halkaa u bakhtiyaya u damaya gaadhigaas markaad wa jaaysana u damaya halkaas ugu damaya waxaa markaa halkaa ku jirta inaan gaadhi aanu kaxaysanaa soo noqonaynin ayaa shoo meesha taalla qadarka ilahay baa meesha yaalla adigu maalintaa hore aan meeshani waa tobankii bishii koob iyo tobnaad sideetan iyo lixdii maanaan tallaabin saacaddani waa koob iyo tobankii waa e-leban id six maalintaa markaas halkaa maraysay ayaantan sidaa isu taagay ayaan ku yidhi warxmaydii sheega inaga celiya gaadhigan tekinikada laynooma ogolo laynooma fasaxini gaadhigu ijaaso ma haysta baan ku yidhi gaadhigu ijaaso ma haysto inuu gudaha galo ijaaso ma haysto taahirada iyo stabnada inoga qaado inaga reeba baan ku yidhi inaga reeba dibatana sidii baan ku baxnay laba tiyoto caadi baan ku kaxaysanay markaa maxaan noqonay labada tiyote waxa aanu ku kaxaysanay annagu afar iyo toban ayaa noqonay golada kale waxay ahayd koob iyo toban ayaa laga reebay gaadhigoodii kuytan gudhoo lagu reebay sidii baanu ku tagnay waayo waxaa nala socday nin la yidhaha sucuud alaalay ilahay naxariistanaa ka waraabiyay isaga wuxuu nabi maxamed oo dhintay kaasoo sixaan u direynay ilaa buuraha ceergaabo aan u direynay iyo buurahan shiikh eegaa aan u direynay ilaa buuraha shiikh ilaa iyo ceergaabanta u dhexaysa aan u direynay ilaa daalo dhulkaasoo dhan u direynay baa nala socday
oo aad nin military oo khabiir oo sahanka ahaa sirdoonka aad ugu dheeri jiray aad fiican u geysi aan ahaa markaa waxa dhacay waanu soo dhaqaaqnay xadkaan kusoo gudubnay laam laaxo iyo xaajsaaha dhexdoodaan kusoo gudubnay akasoon kusoo qarto jeer markaanu marayno Ali Faarax halkan laga dhigay iyo Jeeyaan laa dhexdooda aanu xagga waliba goray xagga booqa u soo dhaafray ayaa taariikhii hore naga bajar waa bedelan waanu soconay booqa Boorle iyo Baaracad dhulka dhexbooda waanu soo soconay wado Boorle ka tagta koray qabata gaardidiska waad haddu iyo barqo markaanu marayno ayaa halkaa laba taayir kaga jirta taayiradoon bedeleen intaan taayirada bedeleen la gaarinay yaraa way yartay gaari dhul sida oo tiyama oo ka soo daba dhaqaaqay waxaanu aragnay soo gelisay taagan gaariga ma qabsanaa armay iniga daay iska dhaaf waxaanu dhulaam hanka ina dhaafiya waan dhaafnay geldiiska dhinaca habaasweyn baan ka maray markaanu xirka dhinaca galbeed ka marayno ayaa waxa naga horiyay wax mucjisaa naga hortimi kolonyo beebeeyo iyo suuga shiilka yaal ciidan ah uu siigu saa u kolayeysana boodaya naga horiyay waa mucjiso wax ka jiraana ma jirin sirbaani nugu hor yimaadeen siigadaysa soo qabsatay war yaareen war ciidan oo laga yeestaa waa ka digni waa kala baxnay xilkaan u galay wixii markuu yaroos jiru baba arma arto goor sheeydaane haree jinbeenoos waa fuulo waa dhaqaaqnay haddana si sidii ilaa saddex jeer bay waxaas nugu hor yimaadeen dibetana suuradan akhrisanay sidaan kiyo iskana suuradan akhrisanay suurta baqraan akhrisanay wixii ilaahay mar dambe ma tusin bartaasoon ka boodnay ceel xumaan soo galay dusha sare ceel xumaan dushaan kala wareegnay tii wadadii caadiga ahayd ee oodwana dhufan qargibil markaanu marayno ayaan la leexanay wada dheenka talowda oo carrada dheenaad ka dhex talowda ayaan dhufanay wadada haqayo iyo goodda isku xidhay arkay soo bixi jiray baan dhexda kaga dhacnay banaanka yar dhexda kaga dhacnay markaa halkaa marayna taayir naga bajaray taayiradu halkaa kuma jirsan taayiradii ee halkaa kuma jirsanay taayiradii markaanu bajarsanay ee isku rogana dhaaftay intaan taayirada bajarsanayna isku rogada uma aanatkin xid baan ku jiray meel yar xidhay usho weyn arkeen shoo waxa saaran isku rogada waxa saaran sida aan warka markii dambe ku helay sarkaal laba xidiglaa waa askar baa wadataba anaa ku dhulay waxaan moodayna dhexanta soo gurayay magaranaysa yaanu moodaynay iyaguna way naga el horeeyeen xidka ma ku jira weyn naar anigu iskara caadi moodayna hoos bay u galeen dabeetan way socotay wadadii go'da ku dhaleen wallahi iskorgadaas weyn aragtay warrinimay arag war weyn aragtay isku qaban dabeetana baabuurta isku bajarsanay markaan dhamaystaan ka daba dhaqaaqnay markay arkeen inaan soo dhaqaaqnay ayay baydheen hoos bay galeen kaas ugu beeren wadadu uga baxeen taayir yar hoos ka ay dhufteen aduuna aan si yar iska bayd already wana laga digi calaay kul hal ma tiim kiba ma kana wax kula hadlay samti wana laga digi warkina wal wal hal si toosan loo helay warkayga si cad baa loo helay taagada dheer marka laga soo dhacayo ayaan aragnay iyagoo magaalada xagga soo ka diganayeen moqti nimankii oo yaacayaan aragnay arkay gaarsi wayna arkay wallahi walay laga digi ka gaarsi isku soo tuureen parti iyo dagaalka bilowday dagaalka markuu bilowday ee aanu xiradoodii soo galay ee dib uga kaceen Cabdi Nuur Boobe usati horta halka aan taariikh ku jirsanaynay yaa labada naga baxsan loo naga goosta way usag soo gashay dagaalka ee ninka la yiraahdo ina alaalena halkaas ku tigi oo deeb buuriga gala kalugay saaxiibka isagii wadanka soo wakiilkii way sadex sano ka mar gaatay ha la yiraahdo tamam markaa
شلعتن بحيدين مركز صدح بيت ك المدة درتين وسهل يلا يلا بيت ك بحصة ده حير كنا كنا بيار كنا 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 وين ويا تبي ثنا إن ماشي ما قال لي تقال كبر كانوا قال لي عبد النور بوبي حبت سوي كوكا شرين إن عبد النور بوبي مدح الدين عبد الله يدخره أوكي ميل أنا عبد الله يدخره أمرينا ميل عبد النور بوبي يو مدح الدين والبدي قريب شو تكانوا هين وقت مركال كامر كمري سي عبد النور بوبي أيوة كلا شرين ودي كان كنا ولا شيء موسى عبد الله أبوها سيب كامر كهو كلا شرين لما كي ماشون كغصم بنان كسوق كبح ودرد الشمر كوب حين تري مرامش لا جوت هادكن جوت دو نقص واحد مركي بيبي يدي يروح الصوب حين دوش يستان دوش يعني كتو كنا نعرقني أي أنا رجع بيبي يدي صار لابني نسكت بحنا عبد برهن اللي راه ده ورشي غها عصام مسهان وعصام سعدوك سهام كرنا يو عبد برهن اللي ورانا يجوا دوش بيسحب سنشرين كتب هذا اللي راه وحى أن أي أهاي كتب هاد مي هاي بسم الله نقول دو كتب هذا اللي ما يبسنشرين لما سي قفف دي او سيارات كلا دوت مو يعني هبت وحا غود لو اسم داف جري نك جواد دينا وحا نن ولال كايا كي كو دشاي او كفينا الله كچالا اسك كچالا بركاني كا عبد بره الله ان حرسنا كا ورابي سي والتي عبد النور بو بالكاس نك غديت نك شهيدين سو عبد بره بركي انو دوب بحيني دوب بحدو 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 بحال الله هورتا وحا كو دقدي انو غرب تاغن عبد مصطبل kaamarka ku dhufteen ee urto labo kala go'ay qoriyuhu marku qaadanay si loo qaado male qab loo qaado male labadasi kale way kala gooyeen laba qaar buu noqday qoriga magaca habadan way socotaa deetan marka hore gaadhi weyn dhigay durugsan gabadha ku qaadanay baan islahayn mustadablay ku dhacday mustadablay cirbtay ka dhacday markiiba waan qabtay waan tolay waan ka gaarsiiyay dhag dhag gaadhiga saare dib loo cararay gaadhiga saare cirbtay isaga baxday irtaa dambe ayay saa isaga baxday isaga musalana wakiil hadduu idululisoo aan halka markay marayso ayaan dib u baxa aan isla qaadanay dib loo baxo waxa halka bisha kuxuu ciidanka meesha ugu tagan ciidan aad farabad mu noqday iman de 7 iyo bartolol meel si toona af hafinay mu yaani tan way naga aan naga badnaa way la boqol ciir bay haye baa hadduu kala bixeen farahoodi mar wan wax badan ba ka dhintay aad bay u dhinteen meesha ugu dhinteen aad bay ugu dhinteen ciidan aan isleeyahay ila ila dhowr sadow ka dhimatay imanka xaradii aan idoo ma helin wax laga qaado waxba lama helin waayo markii aan la kacnay aan la kacida aan la kacnay iyo beebeyadii iyo isku darbay waxba isuma jiraan dirin mara iyo meesha lagu yiraahdo aan markii aan ugu dambayn baan ku soo gelinay iyaguna dhufays iyo baraagii ku jireen baraagaha u baalay ku iyo xarood dibadooda baahay markii marka dushay naga la wareegay dusha ka ceeli xagan ka ceeli xagan ka ceeli xagan ka ceeli intii la lahaa xaradii cidmay haleerin laga in wax laga qaato lama haleerin filimaa yaa laba saddex qori ka badan in laga qaado ma filayo helada ku dhintay laga qaado ma filayo wax ka badan laakiin ma aanan ka faa'iidin marka dib aan uga baxnay ina barin baxayo haaye sida uu qooyay baribo baribo nooga carar ciidankii kale halkuu isku dhex soo baad war soo baad soo ku dhacday gaasaas ugu dhintay aan maan qaadin lama baha leelayni lama baha leelayni wadadan ku xisaabtabayna ogow tabeetan la ogtiyaan ku soo galaan ku dhuf ayaan qabarnay ciidankii ee abd nur boobiyo madaxdiin wateena wadadii god waraabahay dhufteen arkada ay aru waa weyn magli waa ka dalleexan bankan ee wadadan ka dabaabsan gaar oo noqdo baan usneeri waanu gaadhin bebeedo sadaw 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 war maxaa tan ino marise ma weyn marayna caadi waa aad u arayaa in haajax bad degay inuu ka gaadhi bayno shoo mar hore la galayba wadadan laga galay halkii laga talaabay galeen waanu baxnay buurta dhakadeedii shoo dhakada buurta markaanu ka foorarsanayno halkaanu kaga foorarsanayno ilaa dooxa way soo xireen sidaa u dhigay dadcadeed ay ku jiraan sidaan way soo xireen deetana markaanu togi gaadhnay aan si gaadhi galaanu anagu iyagaa naga horeeyay anaga dambeyna ayaa gaadhigii u horeeyay waxaa wadaa in la yidhaa maxamed wadaad kan aanu saarayna waxaa wadaa in la yidhaahdo abiib sandheere
ayay askari wadadii istaagay. Askarigii arkeenna iyagu way ka boodboodeen, rasaasdaa bilaabatay. Anna war gaadhiga joog baan idhi, uu joogay joogida rasaas lagu dhacday. Aniga markaa ugu horsay ku dhacday. Saacaddaasay ku dhacday. Adiga midig ayay sunkurta ka dhigtay. Cidhibta ay kaga dhacday ilaa iyo faraha. Markaa adigu dib baan uga baxnay, tii aan kun waan ku noqon. Waan banaysanay. Markii aan banaysanay, waxaa naga hor yimi kuwii xagga dambe aan kan ma garanaysa. Ciidanka baa naga hor yimi. Halkaa markay naga hor yimaadeen ayaan darawalkii amar siiyey bari u noqo baan ku oray. Bari u laabo. Bari baa banaanayn bari u laabo, bari baan soo laabanay. Tumkan cabaar soo socona baa war dooxiyo midhan meeshan weeyaan saan dooxi aduuna dhabay naga horeeye. Xaggaadi nagu wada waxaan ku wadhi dooxu waa shan faraar baan kuuri, shanta faraar. Saddex bay inaga yihiin suuxiga baan ku wadhi. Saddexdiina suuxiga buu gaagaabay inuu kormareen. Waa kala dhaadheeriyeen. Taayna mari. Yatuna soo nocay u yimi kor u kac baan ku wadhi. Darawalkii. Gaadhigini kala laga. Waa lama qabsana waxayga wada socona. Waa daba socod saasan isugu hayna. Waxaan ku wadhi markaa Musadab leh oo dhaawaca shirka ku jira aanu soo saaranay. Oo markaan dee shirka gelinay Musadab leh dusha fuulay moogti. Markaa dushaan ku dhaawacmay. Markaa waxaan laagtii koowaad soo dhaafnay, tii labaad baan ku soo baxnay saaran tanna intaas ilaa kor u kac. Aduu laagii baan ku soo dhaafnay tii u dambeysay ayaanu nidhi waa tani waa tii ugu dheerayd baan ku waa tii ugu dheerayd. Waa ta wadooyin kale meelanka gidigna qureyno ayaga dooxa. Meel lagaga dhaadhaco qura inoo ayaga. Markaa kor iyo hoos tii walba wadaynaga xigta aanu laabanayna. Markaa waxay noqotay meel yaro salaxaan baa lasoo helay. Cadceedina way gaabatay. Gaab. Wixiina way soo wada daba galan way socdaan. Kuwii xagaa iyo kuwii xagaa way soo wada daba socdaan. Dabeetana bayloti waxa darwalkii Abiib Sandheere uu riyay Abiib qalad ka galay. Halkaa. Bartaan markii muraayib qalad ku galay. Dooxi waa la helay halkaas ay ka dhacnay waan ku soo dhaadhacnay waxaan meel sidaas oo dheer baan ugu beegantay oo ku qaaday marka daabaan kuuro bidix iyo mid ka laabo waa wada labada dhinac waa wada caadi ho fayfay ku labada dhinac dhacmay ba wada tooto u maray xagga sanu wada ka salaxno siman u banaana masuul weyn marayna arbo aad mar kar meekada ku waday dirtana dhagax si aad u taagan u taayray raaka mari ba garbugas ku dhuftay gig garbugas ku jiray dhagax u jiray hawli gaar guurtay tabeetana gaarigii dib u soo girin giriyay ilaahay nagu mu foororinin la waxa saaran laba foosto shidaal ah patrol mid patrol iyo mid nafta waxa saaran miinooyin far badan no saaran ilaahay waxa nagu ma yeel gaari marba geeb buu dhacay marba geeb buu dhacay dooxa bartankiisi ayuu ilaahay geeyay meeshuu ka soo noqonaya fooqaa dal wanaajin iga soo horjeeday dhakadiisa kulka soo laabta gaar ka soo noqdo qaladka sagaal darulka darulka ayaa shaqadka dib markuu soo noqday saas kulu jeestay gaarigi hooyo qoon buu laagti ku jeestay haduu halka marka kor uga laaban lahaa taa way dabeetana gaari halka ma u jeestay bal istaagay geer dhogaska dhulka yaala wala soo digi ayr dijiye waan kuuro wali soo dijiye sanalkan kala fariistay waan kuuro muusan soo dijiye wali soo dijiye ma walaal muslim soo dijin shiru ku jira gaari kale wuxuu istaagay kooni ma istaagay nimankii abdullahi mu oranin xaalkii markaa cabdillaahi buu ku wareegay wanka takhare iyo madaxdiin ararkaa inuu saaray buu yidhi dabeetana dabeet halkaa inuu saarto waxaan iga saar dabeet inuu saaro hay gaari kale ka xigay gudin ciisaas halkaa inuu saaro dabeetana wuxuu yidhi in loona jiray Paasha Cali aad qiimo badnaa yaa yidhi marka xagga inuu saaray dhaawacna
okay galbeedna waxaan ku nimo kubad baadmeen ma qoray aad cid subax baa badbaadadeen ku xidantay baan ku qoray inuu kacno adeeda waa banaan baan ku dhacayay halka iniga xigta waa banaan ruux banaan oo buuraha raak xig halka laag baa ka marta marka banaanka cid inoo tirin mayso baan ku qoray kilometir quraadeen halkan ka soconno oo awood u helo inaan soconno waliba aad ugu adeey dhaanta anigu laakiin deena looyada ku gurgurta ma socon karayo ma garatay dhiiggan way ka dhamaaday intaan gaari ku jiray soconaynay wallahi ma garan karayo ma socon karayo ma ku dhinaan socon karayo dhawdi ilaahay baynu laakiin leen ilaahay ayuu horta leen ebal qabso waa mid markii aan lahaa ii qabtay markii aan digay han baag daawaynaa istoo qaateen habna ugu bitik aan daawadina waxa galbaxsaday baan ku raaxay aniga leetik okay baan ku dhinayo de siyaasiyan isku dayna waa qodob tana maamka maad garatay halka in qoonaha tanta markaan aniga baan ku dhiri in kunu waxan ku waydiyay si wax kale igeegay ma soo adarki doonta waxan ku waydiyay ciidankii maan yar joogay kan aragnay kii maan yar xurfadii joogay iyo raamaale ma ino imanaya aan ku dhiri moqta tusaayagay buuri naas naas dalay buuri naas naas dalay naas naas dalay sana asmihi su'aal baan weydiiyay aan guuray su'aal baan weydiiyay kuwan inagu soo noqon maayaan waa inagu soo noqon maayaan saasi ku tageen laakiin kuwaas maynoo imanayaan bad u malaynaysa niyadaada dabeetana way iga aamusay kuwan meeshii waxba bahal baqabuna waa kaliil barafo jilaalo waxa dhacay waa diyaabsi socon kari weyn socod ma jiray doonin badan ku hadaafaya tog bad ka bixi karaysa waxba geed yaroo meeshaba gaadhiga dee u jira ilaa iyo halkan kaadinka marmarkan ayaan hoostiisa iska galnay habeenkii halkii baanu joognay subaxii waanu ka baxnay taalka gurgurtaanu isnidhi meel waanu gaadh weynay bacad baanu si bacad cadceeddii halkan lasoo dhigay oo gurguranayna socod ma jiro wax biyaa hal weysaa sitay ayaa soo hadhay weysadii oo iska la'aan san kulbaafka ugu qoynayna maalintii hore ee aanu meesha ku aanbaxanay cunta waxaan cunnay noogu dambeeyay habeenkii anaga dibjirka aanay meesha seexanay maalintiina waa anaga soconay okay waxay noqotay waan iska gurguranay waxaanu tagnay meel maalintii bacad baan maalintii odhan meel geed iska yar xusagsago yar baanu hadhnaan lahay baan hoostiisa siyar galay gabaad ka dhiganay gobolkii dambaa dhacay waan ka gurguranay marka qabowshadan waa gurguranaa cadeed waa soo kulaatana meel baan iska galaa dhirtaa yar baan gabaad ka dhigana xusagsago isku taltaala sidii sidaan u ahayn habeenkii saddexaad oo xamili weynay dhaxantii geed dhacay oo xaaba baanu imay saan markale nooshid naftu mar bay baxday suurni wa miyad waalanta iniga san walaal shidaneen nimankii faqash may soo socon halkii gabal ku dhacay ka baxay maalintii maalintii halkii gabal ku dhacay ka noqdeen waxay raadsadeen ku inaga tagay anagii nama oga gawaadidan ma oga gawaadina meesha taalla ma oga wadanku waa jaaqla waa juuqla waa dhaqaaqla ilaahay wuxuu abuurtay meesha joogo kuma noqla bila aadan ilaahay abuurtay meesha ku nool ma jiro reer buuse cabdallah ayaa noogu dhow oo ma jaanaga jira toga dhinaca galbeed ka yaalla arin noolhayn wuu noqday iyagu xagi bay raadsadeenoo iyaga casarkii duhurkii markay tahay ayaa la gaaray shan nin baasha cali cabdilaahi liji oo imika saldhiga gudubi haysta iyo nin la yidhaha xasan dheere nin la yidhaahdo afdheer iyo ninkii kale magaciisa waa laqan yaroo kale waa shantii ugu dambeeyey lahay nimka inu ka tegin shantii baa la gaaray qansaxa haxyaad baa lagu gaaray faqati ku qabata masaafo badan ba jira laakiin dabeetana halkaa markii lagu qabtay way ku dagaalameen nimankii jubdii nimankii la soo gaaray laba way carartay sicid afdheer iyo ninkale way carareen saddex way isku soo hadhay cabdilaahi liji baashe cali iyo xasan xasan dheer oo nimsa cabdallah baashena oo nin carabala ah cabdilaahi lijina oo nin bardhbaata saddexdii waxay sitaan boqori bardalool ah
iyo qurisbeen ay aake suqaglaa partii ay kala jeesteen sabanlihi koono maray god yaro duduma ku taalo galay bardoloorka dhinac buu galay dabada u qabteen beebeyadii soo galay dhinac kii soo galay ku dhuftaan dam u lefsiya beebeyba soo gali waa xirki beebe ifentir nimba soo gali karo beebeyadina soo galay markii jiib bay u doonteen jiib bay ku dhufteen dudunti tetana sabankii oo sida mid ugu sii shiishayo bartanka ka gadaa kala gooyay labo kala jaray sabankii inta habad saa uga bixiisna ku kala jaray sagiyana barta ma aragtaa ayaa digan noqotay intaas la baxday nilkii xagga gaadhay akeelihi barkay ku kala jareen sagana bartolka qoraa soo haray qoriga barkii dabay ka jareen qoriga bilaab qoriga aan deeb bad lahayn baa soo haray baftay yar la baftay tan iyo naas kaas u deeddu suudu qabta haddii kale xasan dheerhiina taasi isugu laabe markii dambe sagana taasina taasi isugu laabe saam isugu laabeen abdullahi jinin aad iyo aad u adag buuxa gacantii shaadkiisii intu jeexay oo halka kaga xiray ay qortay qorga barka gaani dibo cadaadaan ku dagaalamay cadaadii ku dagaalamayeen cadaadii ku simayeen cadaadii markay sida li qowshi dhigtay uu qorga aan gaysiya aniga suuglay siya idinku israac gan dhudhunka waraaga jaban tamar loogu xiray waa la wada banaystay markay banaysteen isna meel buu qararay yaan isku keen qabanay buurina dheer baan ka feeraarin idinku raftaa ka baxay istifaacadi gambar dool baa sida taali labada halka iska baxeen baasha calin aad u libaaxa buuha rasaasiisi intaasoo maalmood ku dagaalamay waxa baarsan yahay qoorgiisii cusla bardo dabad uu qabtay wax la jaacay isna uu caro tuurad iska xaaxib iska kareebay isagu abdullahi liji xaaxib may intu saawir qolri markay xagga cirta ku dhufta xagu ku dhufta laba five boo suray wuxuu soo maray jeenya laa dhinaciisa ayuu gawaay kaga baryay meel buu galay maalintoo dhan buu ku jiray markii gabal wuxuu ka baxay wuu carar ilahay waafajiyey isagoo god ku jiraa beebeeg hormara isagoo god ku jiray ayuu saa agmaray way agmareen waxba ilahay ma tusin gudi kuwiina ilahay sidii buu ku badbaadiyey ku tageen ciidankii kalena wuu filqamay yoolyool iyo in cali farlow iyo nin kale meel bay mareen waa firdheenba jaan firdhay bay noqdeen fiin firdhay ayay noqdeenba gebigoodiiba sidaa markay noqdeen annaga halkii waxba lagama qaban waxna lagama dulin way kala baydhbaydheen waxa cararay waxa la ogaaday in jood mucjisihi markii bay baabuurtii la qabsay in deena la helay way ogaadeen inaanu jabnay way ogaadeen xuduudii laga xidhin baydhaan nimankii xagee kasoo gelayaan waxa ay kasoo gelaan daba gorayaale iyo khaatuba inta u dhaxaysa kasoo gudbayaan baa la yidhi xadka la xidho khaatuba iyo gorayo xun inta u dhaxaysana ilaa xajaalana la xidhaa la yidhi inta u dhaxaysa laan baa intaana la xidhaa la yidhi intiba la xidhay cabdahalij uu tallaabay markuu laan milaaxa iyo khaatima dhexdood ka gudbay markuu tallaabay sida xeradood ku dhufursaa sacadka ridi wax lagu soo yaacay waa loo yimi ka waran ciidankii baa la yidhi ciidanku uu jabay buu yidhi ka doona firxadkoodii wixii khaatima ka baaleeya laga raadiyay buu yidhi ciidanka halkaas jiraan ciidanka galbeed buu maray galbeed ayuu maray ciidan cumar dhaka finish wato waxay fadhiisteen gocon dhaale go'ondaaleba kuwii khaatuma ka baxay la isku helay waa maalintuu bixiyey ninka la yidhaha cumar dhaka finish ayaa de laisla baal rogaalaysto laisla baal rogaalaysto laisla baal rogaalaysto laisla baal rogaalaysto lagu jabayo de marba meel qoran lakiin markii dambe qolal iska soo warbaxo markaasuu yidhi war maxaa ahaydeen sida saddexaad baan idinku yidhi war anagu snmt baan ahayna maxaa ahaydeen buu ku yidhi anagu yidhi dowlasu anagu snmt baan idinku maxaa ahaydeen seyilasu anagu diinteeda wuxuu ku caayay markuu bixiyey intnagu diintay caayi jireen mogta war diinteeda aniga muxuu ku caayay buu yidhi waxaa watay qolada nin la dhaha cali geedi wuu oran jiray hooyaday nin dhashay dhamma cali geedi loo oran jiray way ku dileen bartii ku dileen bartaasaa lagu dilay saraakiishoodan bartii baa lagu dadhigay ilaa intii ciidankii soo tallaabayey waxaa shutida bartii loogu hayay lasugu hayay
فغيرتين أنت هم قشوي دي تولودي ولا سووا ده كرمتى أصلاً وحى يسوي كأن تاي يجنوا حياة وكأن ومرة وعي تبتدي تبقى مو يسافر حاضي وهم بيو سوق قلان وتقال كيس عن بيسوق قلان تقال كيس عن بيسوق قلان تقال كيس عن بيسوق قلان صدق قاري وتقني وحى هران مديرو سوونا جمبور حاجة يو شن يكون شرانو كل قول الله مريو وجر يرابي ينا ينا كوي يركم يدخل ما بدلاس كم رجع أيه باوس تقني هذا هش كسوق هذا هذا برضو حسوق لأن عبد الله باشي يو حسن داري قعد عليه كسوق ليه ده حبتي صعطه حبتي كسوق تيس كسوق لي وليبا دان إمبراطور يو سكاريس كدوبانية يعني دان السبب ده برشميني الله كله يو سكاريس كدوباني بس كفر يو سكاريس كدوباني عندنا إمبراطور نكره إنه سكاريس كدوباني النفط كوقفته ولا يا بينو كحيانو كده عوانو كده قال غادم كده بوجود لكي إن يكساسي كبحه فالكالو أنا جي هبين كي بركن قرران تبشت أناكو هبين كاو دم هبين استحات كيا أيان شتى طب ليه تربانو كوابد بيرجع سيار كون عبي شري سيار كون عبي شري سيار كينا تمال تورم نگرد مال. مکالمه ترکیب آنها لیتر کنده بگو افتاد. هم پسیرن سود اسکو خلال. ریا وایل تیم ورگو هم پتوسانو با حال دب خلاله. ریا کوه کابان کرد دب موسو دبانی نوشته کاله. سران نفت مرا به حالبان کرد حد کردیم نزد کلی. سهرگان ورد دبانی نه دهانویی نه دیلی مان کرد. تبی تنها دب کی مرگون خلاله. صبح حیوان کت کن. صبح مرگو بریان موسو دیگی سات با. موسو دیگی سبان کرد سر سرو آمانت. سود هایی سانکود مانده فقط شما تینه چوکته حدی ایده هایی اینه بدبادیه مانده که بدباد نه که چون میه اینه فقط کلا صعود بانکور فقط شوند کلا بدباد انشالله بدم لایک کری فقط شاسن کارت دی مانده اینو ویدو مانده لایک وی من ایام بانکور باورت نه داغوته دی بسوشی کی وی ایمان ایان عدو به وگان استینا باورت بیشن و الله ایمان ایا مرکها حدی نو مانده بدباد نه هرده دنو بدباد نه وقاتي أحرادو حنو دهودو أنا ما أنت لكن ما أنت إنه بحنس إنه بعد الحين أنا قلت له سواه الكبير كان توه قاري كبير كسي بعمرك صعد قاري نفتي قاري بحنا نومي تشرو قاري قمود نومي تشرو قاري قم وحنا نومي تشرا إنت أكيد كدولة دخوس إنت أكيد كدولة دخوس نومي تشرا وأم وحنا نجحين تفترح نقولي نمره واسعون ما بال بعد مركز دبان كون أرجيت أرجيت كنا حد جيت نجي جيت كون بلي سد حرقة حبيبون تيجي كويا له سد حرقة وقدر وما لحد الله ساعة سكالة مركز سد حرقة حبيبي هاي ساوي التاج بنتيس وصا وصفن والله بنا تشرد من تشرد حاجة كي من تشرد من هالكون كله جي تقدر سان وجيت كان أريا بعض كلور بين هاي جيت كان يجي بانكور سوري لو جيت كأنك سانحوري والله درت تجيك سكان كان لينك ييجي معي سانحور كان إذنين لينك ييجي ميس بنان كسعد شيف شيف تاعي دنا أروح مسكت كأنك بانكور لقى يا أبي بيني لهاي كي أنكو بعد بعدين نكديك جيت شي بانو نمي بركانو جيت شي نمي حدا دنا أركان الله صورك حراد نبيس بانو يا قاچو أيان اللي ينفرشون بينو تتنوح عن سوق هذي تصبحان هي انسدار جبد بر بر فعل جرت بالك بالك داج نين جبد ان قورن جرت مركا كو هربا نيما ودا دي جيره هدا اسك دا بالك اد بان ودي شركه البيت كا مركا جوغي اد بان ودي سمع عيد تن ساور جري سانو جري تاريخ مركا انت تاي عين كاي مكتي تور عين كاسو قايس بر كا ودي جري انا ودي جري بالك ود كو توفت بالك من بلعب ساسانو دغدغ كوبي لات وان دغا كوبي لات وان دیگه کوبی لوات، وان دیگه و کوبی لوات. کوبی لات مالیه دهید. کوبی لات دو و یک کل چوگه. کوبی لوات و یک کل چوگه. کوبی لات. و کوبی لوات. و امین لیرا طریق، امین لیرا گربرار. و وحنا هران کدوم تیاگندی؟ واسکاری هران نودی. شون کدوم تیاگند؟ وی به سانکوره. هنو ساسانو یاگه. مركي دي كويلات ايا مركي دمبه ايا وحو يودي فدي با كورون فدي با كورون بو لكن تبادك كويلاتك مرول فدي با كورون برتا دو عاد كدقاقي با كورون
bartaado aad sidhaqda qaajin ayaa ku rooma mar walba taala hadana deetan waxaan ku yidhi muusaar waa maxay wadgan mar walba iska jiifisan jirtay marka wadgan jii isaan ku yidhi muuso waa la isayaa maanta suudi haye saan nimanka weyna dul joogaan meelay joogaanba kaa suudi haye markaas waan ku yidhi laakiin waxaan ku sheegayaa muuso laba ragcadoodoo sunnaatku wasaaradul xaajaada taskiga gibisato laba saatu haajada tukaban ku wari marka tukato ilaahay bari inaan in ilaahay cid ilaahay leeyna tusin nimanku weyn oo imanayaan nimana hadalkii oo aanu hayno ayuu yiri hadal baan maqlayaa hadal baan maqlayaa dibadana geedka isku lahaasaa suudhan soo arkay iyo faqashu gudbiso saa gaaridi ku socoto marka waxaan arkaa ciidankeen iyo soo noqdayo laba nin la socoto een dalagoon ho dhulka kala tusayso gawaaridi ku soo socda saana dhiitus waan iyo san hawiyarna tu sorta saasan iyo san saaga suudi suudi suu madax diin iyo kadi fila san ku dhaarab ku sheega suudi ha aan midna ma labada mari aad wada qudo mariyahan aad arkay sidkan shibilka waaqda qudo kuwana faqashti jahad garatay ma een isku direysna ma nihin qotuta nima ku yakuuban qotuta baan ku dhaxistaan muuso gaajada ku dareysa qotuta baan ku qotuta ma aha een ma hadriiskeen nimad uga qotuta baan ku dhana suudaan u yareeyaa san walaalada bilaad la sharxabada ku qurfan taad u yareeyo joog tiraa kana fadhiisa meesha uu fadhiistay hayaa buu san ku dhaqaaqimayn ilaahay wuxuu abuurtaanaa in arki maayaan adigu u hayso dhaqaajin geedka hadii loo noogu yimaado ma ninkii inay yiraahdo waa kuwa kan midkii yiraahdo waa kan marka la ayaanso farta marka lagu fiiqo la ayaanso xabada inta ka horeysa hadii harkaas dhincan ka hadgalaan juuqii saqtoon hawada sidii baa dhacday baabuurtii way karkaraaceen way soo socdeen in yar bay halkaas ka laga soo daatay qubdhe qaadhe qubdhe qaadhe qubdhe qaadhe qubdhe qaadhe qubdhe qaadhe wixii iyo ayo dhagax jibinaas kartay aad garanayso san ku dhamaaqla saadaba moosa kuma qarin marka taa hore kuma qarin wuxuu haystay jabadi taasu ku rumaysan markay halkaas laga soo daatay markay qiyaastii 100 mitir noo soo jireen 100 mitir qiyaastii markay noo soo jireen ayaa oo halka iyo halkaaba naga beegan yihiin ayaa siir loogu dhuftay nimankii taliiba siir loogu dhuftay inta istubeen way istubeenu tid way istaageen cabaar bay taaganayeen way soo yimaadeen way wada hadladeen labadii niman waxaan sidii saddexdii meesha markaa hoggaaminayay isu tagay bawday ayay siir uga talka soo noqdeen siyaasada ilaahay noogu celiyay aad ceed iyo soo jeeday baabuurtiisa ka tageen meesha waa iskaga baxnay meel dugsiyna geebaan ku dhaasaxnaa hadda mid caadi u gabaynaan magaala baxsanay gabalkii baa dhacay halkii baan u hooyanay subaxii waa habeenkii waa habeenkii afraad habeenkii shanaad ayaan ku dhigay muuse subaxii markii waaga bariyay ayaan ku dhigay waxaan ku sheegaa suudaha san soo soo meesii san soo goos qori muuse soo goos qori hay ku dul dhiban anigu halkan ilaahay baan ku sugayaa socod daban ay uguma haarin dhaqaaq daban aniga ay uguma haarin hay eegan aniga ama halka waan ku dhimanaya bartaa ama waan ku dhimanaya ama ilaahay baa farajkii badbaadin doon aad ma fahantay ciid ilaahay abuurto muuso haddaad ii sheegto qiyaamaha kuma saamixin baan kuulaa soo dhaartan inaad ii sheegayn oo bilaa aadan ii sheegayn oo ilaahay wuxuu abuurtay ii sheegaynin ma wallaahi baan dhaariyay halkan ku dhaariyay sidaan qaatay ugu sadan qaada baan kuulaa dadka biya kaga soo shubay dad waxa socon kartaa markaa qorki saati aad u tukubi karaysaa farax hor diganaysaa iska soo baan kuulaa gudul dhiban aniga diyaak magaciis waa dooxanoodun waa garanti baa la yiraahdaa halka garanti baa la yiraahdaa meesha okay marka dooxiyadii laag qoraan naga baalaysa oo donationti faraar laag qoraan naga baalaysa agarati walaa raa meesh dibeetana halka markay maraysay muuse go'aanka uu qaatay laama soo goostay ay halka ka baxay muuse barta ka baxay hoos laagti ugu daadigay laagti iska raac iska tigay iyana way tageen sagaalkii bay taani gaari baa sideed bay iska qaajeen iyo naga tageen halka ka baxay bawti jiitay oo ka baxay gaari jiideen markay tageen muuse saacada dhab u sii bidhaamay markuu tuur yar ka digay wuu sii bidhaamay wuu sii aagaa halkayga iska joogay habeenkii meel yar u dhowaan iska tigay adigu
todoba habeen markan marayo todoba habeen markan marayo ayaan dooxi hore u galay galab maghriba salaada maghrib dadka markuu haraad ku kabooto indhaha nuurku u taga indhaha nuurku u taga carabku wuxuu noqday qori xaaba oo carabku noqday in nuurkii wixii dhow mooyo wax kale ma arkayaan ugu markaa soo gaabtay in nuurku iska tigay awoodiina finish bay noqotay xitaa gurguurkii baan kari waayey gurguurkii aan gurguuranayaan markii daba kariba waayey duu waxbartigiisa iska tigay ayaa horta maalinta duhurnimadii ayaa roob yar ugu shuuxa kolba kolba roob yar baa yimaada ugu shuuxa san u baxayo isu dhigaa markaa dibadda ugu soo qaadaa markuu soo daato ayaa haddana ayuu mar la markaa dibadda ugu soo baxaa u daataa ayuu qaadaa dabeetana adigu maqribkii ayaa nin iska socdo inan baa horta helay muusa inan helay markuu iga tagay maalintu iga tagay inan buu helay muuse cabdallah oo la yidhaahdo inan abu maxamed ayuu helay waxay tidhi markaa inantii way is wareysteen markay is wareysteen waxay ku tiri waxay ku yidhi maad garanaysaa waan ku garanahay jabadii baad ka hadhay bay tiri markaa nimankii jabadii hay halkan maray dhaawac ka hadhay baa tahay markaa wuxuu yidhi biyo ayaan u baahanay iyo shaah way halkaasii fadhiisa bay ku tiri dhir dooxi ka mid a halkii buu galay way tagtay gurigoodi bay tagtay riyay meeshii la joogtay riyihii halkii intay u deysay oo dhir halkii kusoo yar waabisay bay bigtidhi gurigii bay tagtay cid isumay sheegin markiiba waxay karisay shaah ila shaah bay karisay bariisna dabkay saartay way ka gaadhsiisay waxay u soo qaaday bariis falaas shaaha caagadiyaa way ut kusoo noqotay way u timi shaahii markiiba riyihii bay ka tagtay riyihii bay ugu cadaysay markii biyihii iyo shaahii iyo raashinkii cunay halkii la iswareystay bay tiri ii sheeg dhaawac baad ka timiye axdigiin oo kii ahaa inaad sheegin isoo sheegin aniga wuxuu wax kamaa niman waxay tii waad ka timi dhaawac baad ka timi muddadii halkan marteen muddada intaad ku jirtay dhaawac kale aad la joogtay markaad imikaysatay waad socon karasaa baad soo socotay dhaawacii kale halka ku jira noo ii tilmaan anigu aadna ku sheegi maa iyagana sheegi ma lakin cunto iyo biyaan sidaan ugu geyn laa farugeeda gelayaa wuu diiday inuu sheego waayaanba waan soo heli bay ku tidhi aniguba waan soo heli laakiin waxaan kuu sheegayaa halkaa niman dhuxullaa baa kaaxiga inaga horeeya markasaa usii raacdo dooxa nimanka dhuxullaha ah nin baa soo haray intii kale maalintaa dhoweyd baa la qabqabtay ciidamadu qabteen way la tageen ninkaasoo haray iskaga baydh meesha ha marin halkaa ka bax wadadaa ka bax reeraha kaa horiman doona reero yaa halkaa kaaga horiman doona reeraha labada reer u sokeeya buu ku sheegayaa hadday inta kaa qaadaan labada reer u sokeeya labadba ku sheegaya may tahay iska ilaali imika reerkaashe waxba kaama sheegi karo laakiin labada soke buu ku sheegayaan oo dadka u waraba nimankii basaasintaa wayay ku tiri dhulkiina halkaas tilmaam bay sii tilmaam tilmaam saasay ku kala tageen waxaana axdigaygii ahaa ballankaygii ahaa qof markuu ku tilmaamo tilmaanta qabso tilmaantu kuu tilmaamay qabso meelaan meeshana u dhaqaaq daa doonaysa inaad badbaado jaa aan jaadi ahayn lagu tilmaamay u dhaqaaq oo qofka uga dhaqaaq hadhow isbeddel meel kale iska rogmar tahan ka dhacday qofkii kala libidhaan beddel socodkaagii oo jaadi daaragtigii lagu sii qabso
laakiin markii hore director ku cabiraado waliga ayaa la tooskii lagu tilmaamay hoos socon dadkan iska moobtid baan ku dhimaqtay tii uu qaatay inantii uu ka tagay nasiib wanaag habeenkii meeshuu ku jiray maalintii meeshuu ku jiray fiidkii buu shiri soco jahadi deenin tabcaan wuxuu socon kari waayey markuu raashinkii biyaha buu socon kari waayey intaasu dhan qatanaa buu ahaa wuxuu u leexday uu soo dhacay inuu iska socda kii dhuxul ahaa dhuxulihii leelaha ka baydh buu ku soo dhacay laakiin muxuu noqday dhuxulihii nin aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u fiican active buu noqday dhuxulihii dhuxulihii markaa markuu ninkii u yimi wariyaha balwoon waa reer wada oola buuri wada ool waa dhowr reer wada yaalle dhowr reer wada yaalle reerkaasi guriga ugu shisheeya isku beeg ninkaasaa nin maaquleh way la afar aqal reerku aqalka ugu shiiya hawd ugu xiga kaa tag buuri kaa waxaad cunto iyo biyo kasii doono kabahana kaa bedelo kabahan reerkaa ka bedelo anu kabaan kugu bedelo maaye ad ku socoto ninkaa kaba ka qaado reerkaasi wuxuu isugu jiraa arab saabdan leh cido kale ninka cido kale u tag buuri ninka cido kale u tag gurigiisa gal intaa gurigiisa ka wareeg aduu reerkii qoyskii saddexaa afraad muu sheegin in cid uu yahay laakiin labadaas meesha lagu tilmaanta ku jirtay saddexaa qoys saddexaa reer kale waa reer wada oole buuri okay halkaa ka bax dee nabadgelyo haddii lagu helo dhuxulle wax soo siiya odhan buu kuuri isna qof qofuu ka cararaya mogta sidii buu isagu ku galbaday reerkii buu u tegey kii buu helay markiiba laba kabood buu siiyo sandhala oo arlada ku maro kabti buurkeedna uu ka qaaday halkaa ka baxbuu subaxiina raadkaaga dhadhiga ku dareerinaya ku baabiinaya buu iska soco muuse halkaasuu ka galbaday mid gaana buu habeenkaa markuu muddo soo socday mid gaana oo xaaxay halkaa ka yar xiga buu galay qola gabooyaa buu kusoo baxay oo ah ninkaasi in wuu u yimi waa la isguraystay raashin buu siiyey wuu dhargiyey wuxuu ku yidhi itilmaam buura uu tilmaamay markii uu tilmaamay ee uu tilmaamay dhuralkaa ka bax halkaa ka bax halkaaba bartaamaro bartii buu maray kur yar baa halkaa ka saaran kurtii buu ku raadgatay jahaadii intuu qabto kurtii ku raadgatay uu soo noqday wuu daba maray reerku haybsaday cid yee u ogaaday wuxaa madhibaan gabooya madhibaan wuu ogaaday uu doomaray reerkii waqooyigiisa geed kulana oo saar ku baxay oo isku baxa oo reerka ka xiga waqooyi buu galay oo reer kale ka arko kamaba fogaanba reerkii wuxuu ogaaday in uu ninkani soo sheegayo meel aanu gaadhaynin lagana daba imanayo lasoo qabanayo haddeesna dib u doomaray halkaas ku raadgatay raadgabras ku baabiyey raadkii reerkii ka baxay waa la hayaa salaadii habeenkii usoo guday isla salaadii abriiskii waxaa yimi ciidamadii militariga joogay oodweyne bartii bay yimaadeen way raadiyeen way tageen ilaa iyo waxay u baxeen meesha lagu yidhaahdo meesha lagu yidhaha tuuyo ayay u baxeen iyagan biriya bastoon doona bay kusoo noqdeen raadkii way hayaan marlaku buurta gaadhana way waayeen marla markuu buurtaa gaadho raadkii way waayeen meel alla meel dambu u laabtay way waayeen aagyoodhbay mareen aagyoodhbay marxbuba iska noqdeen isagu halkiibu ka daawanaya
barti buu ka daawaraya laalgal soo taagi marba halkaas soo noqnoqodkooda gudiga maalin geedka ku jira saa ku jira gabal markuu dhacay eeyana iska caraabeen shaacina madoobaaday ayuu iska socday tooyo bartanka ku dhuftay dacalka waliba dhinaca qolqol xigto maray xagga qolqol buu yara batay kaynta markuu galay habeenkii banka bartanka tuuyuhu ayaa waa ka gabriyay guri buu galay waab guri buu galay ku dhuntay waagii bariyay dambe bariyay maxaa leeyahay maalintii hore gabalka markuu dhuuc ka baxay gabalka markuu dhuuc ka socday gidiga habeenkii buu socday socodkiisuna aad uma badna wuu socday wuu socday adigu wuxuu galay aydi buu galay dirtii goodigiisa markuu tallaabay wuu iska dhuuntay casar ayuu ka baxay wuxuu ku soo baxay inan uu abti inaadee ruma u yahay abti inaadee ruma u yahay waa reero halkaa yaala sida aan filayo waxay ahaayeen maan filayo reerka ugaad cumar in ugaad cumar inuu ku sheegay baan filayo laakiin laba hablood oo isaga ilmaaday ruma yimaa reerka ku jira laba reer ka mid ah laba ilmaaday ruma yimaa laba walaal ka dhashay muuse inantii uu yimi buu yidhi reerkeedu nacaynkaas oo uu haybsaday dibadana wuxuu ku yidhi orday guriga biyeeyey iyo shaahiga keen big bay tiri hooyeed bay guriga ku tagtay waa casar gaaban sidii hooyo jabhad in jabhad oo dhaawaca ayaa yidhi guriga biyo shaahiga keen halkan jooga shaahiga biyo baa lasoo qaaday waa la kariyay biyo baa lasoo qaaday way soo yaaceen way u yimaaday sidaad isu tagtay karata halla hooga musadabi markiiba way lahaf yidhaahdeen gurigii baa la geeyey raadkii iyo wixii daadhigii wixii laga masaxay barti baa la geeyey gurigii baa la geeyey guri baa lagu xasiyey neef baa loo qalay neef baalkii loogu qalay adigu dhowr maalmood baa lagu hayay halkii dhowr maalmood mudda halkii lagu hayay okay awr baa isaga lagu qaaday halkaasi awr kaga qaadeen inamadii ay hablihii dhaleen ee abtiga u ahaa ayaa awr baa loo raray ilaa xilkaa qolqol iyo ilaa meesha la yidhaahdo burca goobo ayaa awr lagu geeyey waasii hoydeen carii caantona meesha isuma leh mar maalina lama soconayo habeen baa la gudaya habeenkana socod kuma dheera qof ma dheera marka meel la dejiya meel xidha baa la dejinaya yaqaanaan xidhkaa awrka lagu sidhex seeteynaya waa la xasaynaya marka gobolku dhacana waa la raranaya dadka laga dhumanaya burca goobo ayaa goor barqe yara burca soo geliyen burca goobo soo geliyen burca goobo jabadii saldhig markaa burca goobo ahaa ciidana ee loo keen tana markii gaadhaa dhowgud looga dalbay laga qaaday kusoo galbaday aniga inantii habeenkii bay aabbaheedii sheegtay maxamed dhaka baqayo ayay ku tiri ninkaasaan arkay waxaasaan siiyey dhaawaciga halkiibu ku jiraa adhiga ku ekee buri meeshii riyaa udu meeshii uu ka yimi bat adhiga lagu goolay baadhaya adhiga aniga lagu baadhaya lidoon lagu helo adhigu wii muuqda aniga intaaba adhigu bidhaanta u muuqda isma helayn isma soo socon karayo ma soo gaadhayo inantii ma helin galab walba aagii uu baadhaa iyo baadhaa subaxii uu baadhaan aagii way ka waayeen adigu meeshii toddoba casho markay meeshii marayso haraadkina igu batay aragtidii luntay tabcaankii ugu dambeeyey aan marayo goor makhriba makhrib cadeedu dhacday anudu waxbartakiisii fadhiyaa anugu intaan waan soconaya marba tamartay intay soo gaadhisaan kasoo soconaya halkii hore ma joogay oo kasii soconaya si aan dee aan meelun u helo aan ku badbaado waxaan cuno ka helo gaajada waxaa ka xun haraadka qofku gaajo intuu dunabad kasin laga haraadka ugu daran okay goor makhriba anigoo meel saa u jiifa xitaa maqalku soo koobma maqalku qofku dhistii yar wax ka maqlaa aragtiduna way soo luntaa way luntay ayaan in yar uu igu dhow baan waxaan maqlay anu saas iga jiifaa dhagax yaroo sanqaray baan maqlay shoo uu igu dhowyay deetana
aan soo fadhiistay saasaanu eegay saasuu leeyahay xaggaasu iga xiga hawdka saasu kulba leeyahay saasuu leeyahay saasuu waana cilcilo dabeetana iskay dul taagay saasuu eegay saasuu eegay saa markuu soo taagay weysu sidaa u sitaa weysu sidaa u sitaa dabeetana wiishadii soo bixiyey wii dhiibi sisaanta qabtaan lacag gibigii dhiibi hal mar baan diray wiishadii yaa tahay iyo maxaa tahay midna ima odhan halkaas kaloo dhaqaaqay gurigiisii saas kaloo iga dhaqaaqay in yar markuu socdo isoo rogay meeshaan jifa waa dhagax miiran wax raadina ka bixi maayo waxna ka muuqan maayo waa dhagax dhex jifa tan wuxuu guuri dhagaxan ka soo yaro baxo taad socon karto koonaan ciidda looga soo baxa tan wuu tegay meel waxa noogu dhow meesha la dhaa beerta in xaaji axmed ciidda baa degan maxaa dhex xidhaa guduraaba halkaa ka xigta xaggashay ka xigta halkaa guutaa degan ninka halkan ka cararaa markaa wuxuu soconayaa saddex saacadood oo jagan jagiya ayuu soconayaa okay iyo soo socodka saddex kale ah markaa ma qofkii markaa waxaan goostay ninkaasi jadaa soo madhoqay waa birtiina xaaji axmed ani waa dhama basaas baa qofka oo kabeeshaa qabtay anugu reebe xagga jira maytaa san markaa mogt dabeetana adugu waxaan goostay in markii aan biyihii cabay waxoogaa tamaran dareemay markaan biyihii cabay tamar baan dareemay wax badan baan dareemay dabeetana haraadka laakiin dee halkiis u yimi sidii waxba igama tarinba laakiin waxbaan deed in wax yarad soo yar qoyo baan noqday dabeetana waan tashaday waxaan ku yidhi ninkaasi halkaa beertii axmed imisay jirtaa saddex saacadood waxay markuu saddexa maradii haddii ninkaasi uu dhaafo saacad iyo badh saacad iyo badh kugu dhaafo wuxuu qabtay nin tegey ogsoo sheegaya dib unoqo marka dib unoqo marka meelad ka eegatan eego aad ninkaa kaga dhuumato halkii ugula balay meel aan hayno sidan oo kale ka xigta ayaan gala dib ugu noqday dooxina kor baan uga baxay meeshan haddaa dibadda uu baxday iyada gudaraad ma muuqanayo shu meel yaro dugsiyaho yaro yaro kooban ma yaro in yaro ciid yaro lagu jira halkan dugsigaa yaro natiiba ma tegin meel warka oldo markaa ka xigtaan tegin halkii baan eegaya waardiya ka haya dabeetana oo weliba sidaa halkii inta jaxkagan sidaan u yaro dhaafay moogto dabeetana halkaas golka soo baxay bartu soo yaro mariba yaro bannaan bartiiba iyagu saddex qof ka soo baxeen markii ay tahay qiyaastii inaan ku qiyaasay saacad iyo badh meelaha ilaa saacad iyo afartan meelaha haduu laba saacadood waxla halkii ka soo baxay isagaa horkacaya labadii qof aafjeegaysaan labaduba waa dumar waa inantiisii iyo islaantiisii labadaasa la socda soo socdeen way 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 soo socdeen bartii buu istaagay halkii halkan kaalim garanaysaa halkii buu istaagay bartii markuu istaagu labadii fariisaydhowiga waayey wuu fuuriyey